marar badan anigu axlaan ah dhexdooda waan galay anigu labadoodaba og waxa igu sameeyeen inantii inankii way isguursadeen markay isguursadeen kadib baa waxa dhacday wiilkii gabadhii si halkii isu qabeen ayaa cunug yar isu dhalay wiisu leeyahay adigu markii aad ogaatay inuu ninkii aad jaraad gabar kale ka raacay waliba saaxiibadaaya waxba uma sheegin waa iskala sii wadashay may isaga waxba uma sheegin Assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh dhamaantiin saaxiibayaal aad baan idin salaamayaa soo dhawaada muuqaal cusub goob waliba aad joogtaan iyo goor waliba idin tahayba halkani waa Ayra TV fadlan hadday tahay markii ugu horeysay aad bartaydan soo booqato hadday tahay barta Facebook waxaan ka codsanayaa inaad soo follow gareyso hadday tahay barta YouTube-na sidoo kale iyadana waxaan ka codsanayaa subscribe iyo saarto maanta garabkayga waxaa fadhida Axlaam iyaduna waxay nooga sheekayn doontaa balqiso ku dhacday waqti kamida Axlaam marka hore ku soo dhaweynaya page-kayga Facebook iyo waliba page-kayga YouTube dhow indhawahay walaalo way Axlaamay balqisadaada oo faahfaahsan annaga iyo asxaabta ila wadaag qisadaydu waxa weeye saaxiibtay aniga saaxiibaday oo khiyaamisay aniga saaxiibaday khiyaamisay oo ninka shukaansanaya ama aan jeclaa ama aan rabi inaan guursado maxaan kula iga qaaday waan gaartay ay qisadaydu ka hadlaysaa waxaan ka soo wareegtay hadda muddo ah ilaa 8 bilood meelahaas 8 sano ay ka soo wareegtay soo gabar baan saaxiib ahayn aduu ilaa 6 sano meelahaas saaxiib ahayn waxba dee kamaan qarsan jirin saaxiibadii bay ahayd dee qofku markaad saaxiibadiina waxba kala qarsanaysaan waxay samaysay saaxiibadiisay ahayd inantii aan saaxiibo ahayn waxba aan kala qarsan jirin habeen kasta meeshan soo maro iyo halkan tago intii ay og tahay saaxiibaday ayaa waxay samaysay saaxiibaday maalmaha kamid ah ay mobilkayga qaadatay Axlaani mobilkayga dib saaxiib waxaan rabaa inaan ku hadlo hayaban ku dhawaansiyo mobilkayga marka waxa jirtay waxa ahayd brigii ma ogtahay suntii xog lagu hadli jiray kuna siibidi brigaas marka waxaan sitay aniguna suntii albastay friya inantii suntii shaqay qaadatay waan u dhibay inantii suntii shaqay qaadatay ani kaarkii baan qaatay wiilkii baa soo wacay wiilkii markuu soo wacay wiilkii ogtay inaan la sheekaysto wax kasta way la socotaa wiilkii baa shaqaysatay marka iyada intay moolka ka qaado inay markiisa raadisay wiilkii si gooniyo shaqaysatay waan gartay dee saaxiibadii way ahayd oo dee marleyba maskaxdayda dee maan gelinin saaxiibaday ninka shukaansanayay ama aan jeclaa inay dee ay ku fikrayso inay iga qaado marnaba kuma fikrin waxa dhacday inankii way shukaansatay muddo dheer baa ay is-shukaansanayeen run ahaantii aanu ma dareemin hal marna wiilka guur baan ku heshiinay camal wax dee aan dhaho maanta qabyi naga ahaayeen ma jirin wax kasta way dhamaayeen inantii iyo wiilkii way shukaansadeen muddo dheer bay wada socdeen aduu waan dareemay markaan ogaaday aan dareemay ayaa waxaan sameeyay inaan iyadii ka gaagaabsado inantii markay aragtay inaan ka gaagaabsanayo oo dee aanan sidii hore aanan u ahayn ayay shakiday marka dareenkan maxaa kugu dhaliyay ma iyagoo wada hadlayaad aragtay ma telefonkeeda ku arkay lambarkiisa ku arkay maxaa ku keenay markaan weydiiyay waxay igu tiri wallahi saaxiib maalintan mobilka kaarkaaga haystay ayuu soo wacay baa laga yaabaa marka lambarkiisu saa darteed buu ugu haray waan gartay sax baan ku roo mabasi weydiin waa iska dhaafan inantii waxay samaysay way dareentay inaan dareemay dadna waxay tiri gabadhan wayna ogaanaysaa wax kasta oo fashilmayaan aduu wiilkii gabadha ugu doontay guur baa lagu heshiiyeen guur baa ku heshiiyeen ma ogi anigu waxaa maqlay oo keliya maalinkii ay ismehersadeen maalinkii ku xigtay ayaan weliba iyada kamaan maqlin gabar kalaan ka maqlay oo ku sheegtay waxaan isdhahay Facebook dari ilaahay u galay waxaan arkay sawiradiisii iyo sawiradeedii oo yaacaya waan qaadan waayay
waxaan maxaan ku dhahdayay camal maskaxdeydii way ka weynaatay ilaa xataa la joogo ma aaminsanay wallahi waan rumaysan waaye inantaan saaxiibada ahayn aan waxba ka qarsan jirin ee walaasheeda ila dhalatay iyadaan ka jeclaa walaashay aan kaga kalsoonaa waxay samaysay in wiilkii gabadha waa ismehersadeen meherkii kadib waan ogaaday waxay dhigatay inantii xalfad meher ay dhigatay xalfadii meherka ahayd markay dhiganaysay ayaa la isoo sheegay markaa koofeerkii xinaa ka marsanaysay wixii baa la isoo sheegay waan soo tegay suuqaan imi iyada wax jawaabaya wax hadalaa kama hayo isagu sidii uu markii hore iila hadli jiray uunbuu ila hadlaa sawiradiisi Facebook yaalaan gabadhan inuu mehersaday way cadday wax kasta way cad yihiin wax qarsoon ma jiraan wuxuu isleeyahay markaa iyadu ma oga buu isleeyahay marka adigu markii aad ogaatay inuu ninkii aad jaraad gabar kale ka raacay waliba saaxiibada ah waxba uma sheegin waa iskala sii wada shaqo may isaga waxba uma sheegin waayo waxaan rabay anigu iyagoo ama wada jooga ama eeg uu dafir karaa qofkii bogta muran iyo dafiraadna ma bakari karayo gabdho anaaba maxaan ku dhahay qalbigayga lagu ciyaarayo aaban karaynin ba hadal deedna maalinkii dambe waxa la isoo sheegay inantii koofeerkii xinaa looga marinayay laga disay baa la isoo sheegay waan soo tegay waxaan soo raacnay inan kale saaxiibanahay inantii markaan soo raacnay marka aniga ilama soo hadlina inantan kale la soo hadashay ku jira halka igu kaalay inantii kale ku tiya kula socdo waxay ku tiwar badanaha iyaduna ku tiri kuma oran axlaan bay la socota cid kale ay la socoto xukuma odhin kasoo waaday koofeerkii markaan tagnay anuu saaxiibaday xitaa inaan ka xumaaday ma dareensiinay sidaadii unbaad ula dhaqmaysay hore sidaydii hore aan markii hore u ahaayon baan ahaa axlaaney maxaad haysa saaxiiboon fiican oo laakiin maxaad iigu soo sheegi weyday baan ku yidhi wallaahi saaxiib dee u sheeg baan islahaaye haddana adigu dee sheeka maraatay la gashay waan dareemay waxba ma sii weydiinba waan iska dhaafay deedna waxay gutu iraac ma ku raacaya waan ku yidhi xalfadeeday doonaysa inaan kasoo qayb galo kama soo qayb galay baan kuri saaxiib marka hore waad iga qarsatay haddana sidaad iga qarsatay ha iga qarsoonaato waan kuusoo hambalaynaya waan kuusoo ducaynaya ku salaamaya saaxiib iridka koofeerka ayaa waxaan isku daba marnay isagoo markaa isigina gaari kasoo degay iridii isku daba martay markaa ma isku dhaceen indhihiin marka maxaa dareentay adigu wallaahi waxaan dareemay qalbi jab aad u weyn kula hadla markuu ana lama hadlin ismira ma kaliya waan istaagay sasaan u eegay wallaahi beenkuma sheegay xamso anoo toos arkaya heedhade ay qalbigaygu in yar u jajabay wallaahi bilaahi xanuunkan maalinka dareemayay xataa lalaanada marmarka qaar markaan soo xasuusto waan dareemaa haddana dee qadar ilaahay bay hayd iska dhaafay inantii iyo inankii xalfadoodii baa dhacday sawiradii xalfadda waa lay soo diray waan arkay waan iska dhaafay muddo adigu ilaa 2 bil 3 bil ah ayaan camal inaa qof caadiya ahay in kale aan xitaa anigu hadda aanan kala garanayn aanan cid la hadli jirin mobil aqoonin aan aqaani haba yaraatay aanay jirin xaafadda waxay la joogtay an ayidii eedadii wax noocaas adoo xaafadda faamiliga oo dhan way ila joogeen adoo waa la dareemay in wax iga qaldan yihiin illa ma hadli jirin mobil ma aqoonin cunto ma aqoonin hurdo ma aqoonin inantii iyo inankii way isguursadeen markay isguursadeen kadib baa waxa dhacday wiilkii gabadhii si halkii isu qabeen ayaa cunug yar isu dhaleen markaa way aqal galeen way aqal galeen habeenkii aroosku dhacayay waa la isoo sheegay hablahan saaxiibkan baa isoo sheegay markaa hablahan aan saaxiibka nahay wiilkan iyo aniga isuma kaayo ogaa oo dee ma garanayaan inanka wada socon jirnay ana waxba uma sheegin habdhii iyadoo keliya iyo isaga ayaa arrinkani og cid kale ma ogaa
hablii way la soo hadleenaa heedha inantii arooskeedii waa habeenkaa miyaanad imanaynin may baan ku dhan hablii way i dareemeen saaxiib maxaa jira maxaa idinku kala dhacay sidinkii saaxiibka ahaa sidinkii israaci jiray sidinkii aan waxba kala qarsan jirin wax isbedelay bal noo sheeg marka hablahan kale doonaya inaad arooska u raacdo markay inay ka wada shaqaysanaysan isku meekiin ogeyn iyagu may waxba may ogeyn aniga cidnaba iyada iyo isaga iyo aniga uunba sheekadan weeyaan oo cidna uma sheegi jirin wiilka la sheekaystay cidda la hadlo hablahana de iyadan xoog isugu dhaweyn hablahan kale de dusha saaxiib waanu ka ahaano laakiin si iyadan isugu dhaweyn waxay samaysay habeenkii arooskii baa lagu yiri axlaana weynaad ilaa arooska timaada may manaya baan ku dhaw habeenkii iyada arooskeedu dhacay ee qoslisay aniga waxay ahayd habeenkii adduunka igu murugada garatay habeenkii iga muruga badan waxaan u malaynay inaanu isoo mari doonin deena waxa dhacday arooskoodii baa dhacay waa la aqal galay maalmo farxad la wada qaaday waxa dhacday wiilkii gabadhay wiil yar bay soo dhaleen wiil yar markay isku dhaleen abuu ay ilaa 2 sano meelaha isqabaan ay wiilkii gabadhay wallahi ma og wax ku kala dhacay aduu wiilkii gabadhay way isku dhaceen waa la islaayay marar badan anigu axlaan dhexdooda waan galay anigu labadoodaba og waxay igu sameeyeen dhexdooda waan galay haddana waxba u qaban kar waayay waa iskaga dhex baxay haddana iyagoo isqaba saaxiibadaadii ninka kaa faramaroojisay kaa qaadeen markay isku dhacaan bad adigu weliba dhex geli ayaan anigu haddana dhex geli jiray heshiisiin jiray waa gar anigoo og aan ilaahay aniga mooyaane aadama kala ogeyn waxaan anigu dareemayo ninkaan jeclaa ee aan rabay inaan maanta naag kale u maslaxayo waxaan dareemayay wallaahi xanuun aada u weyn waxaan ku dhahdayay wiilkii gabadha adigu way kala tageen shekadii furitaan bay gaadhay waa la kala tegay inantii wallaahi hadda waxay joogtaa Germany ayay hadda joogtaa ilmaheedii halkan buu joogaa isagii halkan buu joogaa hadda oo la joogo wiilkii waan arkaa markasta isagu marna ma kula soo hadal qaaday shaqadeeda dhex martay oo marna ma ka codsaday inay soo laabataan oo marar badan uga codsaday inaan isku soo laabano laakiin waxay saaxiibadii ku fikirtay inaan ku fikiro ilaa qurux badnaanin maadaama saaxiibadayadu aqligeeda ka keentay inay ninkii iga qaado shukaansato aniga saaxiibadii ninkii qabi jiray ilaa qurux badnaanin inaan shukaansato aan mar labaad ku noqdo ilaa qurux badnaanin marar badan waan ka diiday ilaa hadda oo la joogo wiilkii 24 saacadood wuxuu ugu dhahaa axlaanay nafsigaaga baa helay please isku soo noqon hadda oo la joogo wallahi horta inaan ku noqdo adduunka ilaahay isaga aan ugu nacabahay waayo anigoo raba oo doonaya ayuu gitay wali waa jeceshaadu anigu wallahi kulli qalbi ahaan hadii la eego waan jecelahay laakiin damiirkii ayaan siinaynaa mar labaad ku noqon kowda marka horta naag saaxiibtinimadeedu saaxiib ma marka saaxiibada iminka waxa laga yaabaa inay ku daawanayso ay muuqaalkan aragto fariinta halkan uga dirayso maxay tahay waxaan dhihi lahaa saaxiib horta mar way dhacday oo saaxiibada wad khiyaantay laakiin mar labaad yaanay dhicin laakiin waxa dhici karta waxaan adigu samaysay inaa adiga lagu sameeyo kowda marka horta waxaan waa waxa meel sii dhigatay oo hadaanay maanta iyada ku dhicin laga yaabaa inay bitolo ku dhacdo saaxiibaday kowda laakiin saaxiib waxaan ku oran lahaa saaxiibada anigu heer waxaan gaadhay saaxiibaday ninkay biro hore la sheekaysan jirtay hadaan arko inaanan xitaa salaanti mooyeenaanan la hadlin kowda saaxiibada waayo saaxiibada waa saaxiibada isagu waa wiil yar bilaadan biro iska tiriyo kowda waayo maanta markan ay saaxiibada la sheekaystay aniguna aan la sheekaystay labadeedina aanu saaxiibanahay anigu agtiisa wax qiimaa ka maleeyay iyaduna agteeda wax qiimaa ka malaha
kowdhay waayo labadeedii mid kaayna qiimo uma yeelanaysa ninkii kowdhay markaa horta waxaan dhihi lahaa saaxiib mar way dhacday mar labaad iska ilaali insha allah isaga mar haddii calafkiidii kala kaheeyay isaguna ma garanaysaa qof kaleba iska dayo saaxiibadaadii ugu dhowey uu kaa raacay isagana fariinta halkan uga diraysa maxay tahay madcafisay miyaad maxaad oran lahayd si jaanis ugu siiyay maanta la yidhahdo fariin halkan uga dir horta waan cafiyey waayo waa wiil walaalkay kalaa laba waxaan ku leeyahayna ila nool xasuustaada aniga madaxaysi arag amraxaad isar magan